wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dhulka Soomaaliland Cabdi Rashiid Cali Qambi ayaa si rasmi ah galabta u furay biriishka labaad ee magaalada Burca ee Deero oo muddo dhowr bilood ah xinaa kadib markii roobab xoog leh oo magaalada Burca ka daay waxyeeleen biriishka. Wasiirka ayuu weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco injineerka dayactiraya biriishka ayaa kormeer kala duwan ku maray qaybaha biriishka iyagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan munaasabadan ku saabsan dib u dhiskii ama dib u hagaajintii biriishyada Burco ee daadadkii waaweynaa ee guga iyo kuwii karantu waxyeeleen lagu dib loogu qabanayo munaasabadan ku saabsan ee uu wasiirkii wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo dhulka uu isagu ka ahaa wasaaradda iyada loo xil saaray ee hawsha wadata ee kontaraadka bixisay xilka qaaday bilowgii dhibaatadu markii ay dhacday ilaa hadda oo aynu maanta marayno lala jooga wasiirkii howlaha guud Cabdirashiid Qambi. Wasiir macaani wasiir, waa kugu soo dhoweynaynaa waxa Ilaahay baa mahad iska leh. Run ahaantii biriishkan Deero oo ah sidan hore u sheegay biriishkii labaad ee Burco ugu weynaa, baahi aad u badan bay dadku u qabaan. Gaadiidkii iyo magaaladu way kala xidhnayd. Markaa run ahaantii imika sida dhismahan dib u habaynta ah ka muuqata si ku meel gaar ah sida injineerku sheegay ayaan insha allahu tacaala labada biriishba loo dhisayaa. Waxay ku dhaqsadeen maadaama oo uu biriishku xidhnaa dhibaatana ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynuhuba ay ku qabeen oo waxa weeyaan aad iyo aad baahidiisa loogu baahnaa in dib loo furo. Waxay ku dhaqsadeen in si tembereriya shaqadii ugu baahnaa ay u qabtaan oo si tembereriya dib loogu furo bridgekii. Maanta laga bilaabana si rasmiya ayuu biriishka labaad ee Deero bridge ugu furan yahay dadweynaha, gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba. Inta shaqadiisa la wado, haddii ay Ilaahay bay naguma keenay ay dad timaado baahi dib loogu xidhaa, waynu ka harisan doonaa annagoo talada ka qaadanayna wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo shirkadda gacanta ku haysa bridge-da Hirad Construction Company. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Soomaaliland Cabdi Rashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa isna sheegay muhiimadda biriishkani leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hirad Construction oo muddo iminka lix casha laga joogo aanu u fasaxnay lacagta biriishka. Iminkana aroortii haddii Ilaahay yidhaahdo gaadhsiiyey in la mari karo biriishka ama galabtaba la mari karo. Dadaalka ay muujiyeen ee shaqada ka socota iminka aad aragtaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadoon meel la barjad ugu jirin, iyadaan lacag u asayn garaysan ama u qorshaysan aanay jirin, arrinkaa hirgeliyey in sida ugu dhaqsaha badan uu u hirgeliyo oo uu u fududeeyo. Oo dalkeenna waad ogtihiin suu fiican ja wuxuu isku xidhayba hirgeliyey in lacagtan uu sii daayo. Yaan u mahadnaqayaa, waxaan halkan uga mahadnayaa shirkadda Hirad oo muddadaa kooban annagoo hawshaa gacanta ku haynay, isaguna mas-uul nooga ahaa, ku hirgeliyey in la maro muddo shan casha gudaheeda in lagu maro bridgeka oo damage weyn gaadhay isagaa kalaba, iyadoo kii kalena la bilaabi doono. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka howlaha guud iyo dhulka Soomaaliland ayaa ku guuleystay inuu furo biriishka Deero ee magaalada Burco oo muddo xidhnaa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.